dadweynaha ku dhaqan xaafadda Golchane ee magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha Soomaaliland si weyn ugu taageeray go'aanka uu ka soo saaray sixir bararkii dalka ka taagnaa. Madaxweynaha iyagu wuu mahadsan yahay doolarkii daqiiqada gudahood amar ku soo dejiyay naga qabtay. Waanu hambalyaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh waxaan leenahay anagu waddankayaga haddaanu dad muwaadiniina nahay doolarka raalli kama nihin guryaha ciyaalada iskuullada maxa kirooyinka bilasha lasoo diro bilasha marka xawaaladaha lasoo dhigo ha lagu siiyo qofku hadduu muwaadin yahay lacagta Soomaaliland. Waxaan soo dhaweynaynaa go'aanka dowladdu ka qaadatay sicir bararkii madaxweynaha iyo golahiisa wasiirada go'aankii degdega ahaa ay ka qaateen sicir bararkii waddanka ka dhacay aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waana la dhacsannay. Aad baan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha. Waxaan kaloon halkan mahad ballaadhan uga celinayaa xildhibaanka keliya xaafadani leedahay, xildhibaan Nacnac oo intaa in badan xaafadan la soo dadaalay, waa xildhibaanka xildhibaanada baarlamaanka, waa xildhibaanka arrimaha bulshada leedahay caasimadani. Hadlayaa sixir bararka lambar baa wax lagugu siinaya xoolahaagii lagaaga shubanayaa, macquul maaha. Caalamka meel laga isticmaalaa ma jirto, ha nalaga daayo. Geesta kale, dadweynaha ku dhaqan xaafadda Golchane ayaa cabasho xooggan ka muujiyey mid ka mid a biraha dhaadheer ee shirkadaha ee loqotomiyey xaafaddaasi. Annaguna birtaasaanunaga birahanaa noo yaal oo naan ku canuunsanno na qof noolayno caruurii dumarkii ka soo wada dhaceeno wadna wada daloola. Waxaan laga soo buuxiyey Golchane dad bukaanaa jooga, dad daciifaa jooga, dad danyaraa jooga, ma ogolin, mana ogolaan doono. Waxaan ka hadlayaa birtaa taawar kale naga taagay xaafadda lixayaadka jir, way diidan tahay xaafadda, haddaan ahayna waanu diidanahay birtaa in lanaga daayo. Batri Koosaar Maxamuud, Telefishanka Caalamiga Star, Hargeysa.